inaan tagno ee laascaanood ee khaatumo state ee khaatuma aan ka bilowno magaalada laascaanood buuhoodle gumeys iyo carooley waa madaxweynihii hore ee soomaaliyaiyo maxamed cabdulaahi farmaajo oo ku wajahan gobolka sool iyo deegaanadii ugu badnaa ee maamulka khaatumo madaxweynihii hore ee soomaaliyai maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xaqiijiyey inuu tegayo jiidaha gumeys buqdharkeyn iyo buuhoodle iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada maamulka qaatumo madaxweynaha maamulka kaatumo cabdiqaadir fardhiye oo ballanqaad cajiiba u sameeyey madaxweynihii horeee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo xilli maxamed cabdulaahi farmaajo uu ammaan ugu qubeeye maamulka cc qaatumo iyo dhismaha xilliganee maamulkaasi oo maraya heer gebagabo ah xogtii ugu dambeysay safarka madaxweynihii horeee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ee deegaanada maamulka khaatumo iyo waqhtiga uu gaarayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha suo-aadan daawadeyaal intaana gudo gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laygetabo unaasi sheer gare saaxibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada nagusoo biir daawade adaytahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad maruli baalkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ku wajahan deegaanadii ugu badnaa oo ka mid a gobolka sool madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland ayaa xaqiijiyey inuu tegayo gobolka sool iyo jiidaha guumeys buqdharkeyn iyo buuhoodleh oo ay ku suga yihiin ciidamada maamulka c c khaatumo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa casuumaad ka helay dhiggiisa madaxweynaha maamulka qaatumo cabduqaadir fardhiye farmaajo ayaa shaaciyay inuu tagayo magaalada laascaanood iyo deegaanadii ugu badnaa iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo u tagaya deegaanadaasi ayuu sidoo kale ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo haatan ku sugan magaalada garowe ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan uu booqan doono deegaanada maamulka qhaatumo ee gobolada kale ah sool iyo cayn iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo xilligan ay ku suga yihiin ciidamada s c qhaatumo farmaajo ayaa safarkiisa magaalada laascaanood kala hadlay madaxweynaha maamulka sc qhaatumo cabduqaadir firdhiye oo ku wada kulmeen magaalada garowe warar laga helayo kulanka madaxweynaha maamulka kaatumo iyo sidoo kale madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ku soo waramaya in saacado badan uu qaatay iyadoo madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulahi farmaajo uu si weyn u bogaadiyey dadaalada kala duwan iyo dibudhiska maamulka khaatumo ee xiligan uu si weyn u ma ambaqaadayo madaxweynaha maamulka qhaatumo cabduqaadir firdhiye kaasi oo isbedelo waaweyn ku sameeyey maamulka qhaatumo taniyo markii ciidamadii maamulka somalilan laga saaray agagii ugu badnaa ee duleedka magaalada laascaanood afrlabaatankii bishii agoost ee sanadkii hore kadib dagaalo culus oo ka dhacay deegaanadii ugu badnaa ee duleedka magaalada laascaanood sida gooja hade maraaga iyo deegaano kala duwan madaxweynehie somaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka khaatumo cabduqaadir fardhiye ku bogaadiyey isbedelka weyn ee xagga amni mid dhaqaale iyo horumarada xilligan ee maamulka qaatumo uu ku tallaabsaday muddada koobane uu jiro iyo sidoo kale maamul wanaagga madaxweynehi hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in qorshayaal culus uu utegayo deegaanada maamulka qhaatumo kuwaasi oo xilligan ay qeyb ka yihiin safarka uu ku marayo maamulada kala duwan ee dalka ka jira isagoo ku bilaabay safarkiisa magaalada garowe iyo maamulka puntland halkaasi oo ay gaareen hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ugu horreeyaan madaxdii hore ee dalka sida farmaajo sheekh shariif iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka puntland oo halkaasi shirar kala duwan ay uga socdeen maalmihii lasoo dhaafay madaxweynihi hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka hadlaya booqashadiisa deegaanada maamulka khaatumo ayaa sheegay in marka hore uu ku soo laabanayo muqdisho balse mar labaad uu dib u tagayo magaalada garowe halkaasi oo sidoo kale uu qorshayaal culus ka leeyahay maalmaha soo aadan kadibna uu uga sii gudbaya halkaasi magaalada laas canood iyo deegaanada kale ee gobolka sool farmaajo ayaana sheegay in safar dhulka ah uu ku marayo deegaanadaasi isagoo sidoo kale bogaadiyey amniga iyo nabadgelyada deegaanada maamulka kaatuma ee xilligan ka jirta deegaanadaasi madaxweynihii horee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka hadlaya waxauu yidhi aniga iyo hogaamiyaha maamulka qaatumo cabdiqaadir fardhiye waxaan ka wada hadalnay oo aan isku sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u noqdo marka kulankan halkan ka dhacaya aan waqhti fiican ku imaado qaatumona kidib uga sii gudbo ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya isagoo sheegay in safarka xige ee ku soo laabanaya magaalada garowe uu uga sii gudbi doono safar dhulka ah deegaanada maamulka khaatumo sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in uu tagayo magaalooyin uu xilligan markaasi ay qeyb ka tahay magaalada laascaanood guumeys buqdharkeyn iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadaha maamulka acc khaatumo sidoo kale wuxuu carbaabay magaalooyin uu booqan doono isagoo sheegay in qorshihiisi uu yahay inuu la kulmo dadka deegaanka ee ka soo jeeda deegaanada maamulka qhaatumo waxa uu yidhi waxaan ka bilaabayaa magaalada laasxaanood buuha hodle guumeys carooley iyo deegaano badan iyo wixii suurtogal ah oo deegaanadaasii ah oo dadka aan kula kulmi doono ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa la sheegay in sidoo kale ay halkaasi e kasoo jeedaan abtiyaashiisa ama sidoo kale markaasi hooyadiisa ay ka soo jeeda deegaanada maamulka qhaatumo sidoo kalena uuma halkaasi u tagayo safar kooban oo la sheegay in madaxweynaha soomaaliya qeyb ka mid a taariikhdiisa ay tahay deegaanada maamulka kaatumo maxamed cabdulaahi farmaajo oo dhowaan ku soo laabtay gudaha dalka kadib muddo uu ku maqnaa dibadda ayaa bilaabay dhadhaqaaqyo siyaasadeed oo kadnhan a dowladda federaalk ee soomaaliya iyadoo xilligan mucaaradkii ugu xoogganaa ee si weyn uga soo horjeeda damaca iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka ay xilligan si weyn u abaabulayaan qorshayaal culus iyo tallaabooyin waaweyn oo looga hortegaya damaca madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa kale ouu qayb ka noqday madaxda diidan qorshaha filla soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee uu haatan ku howlan yahay baarlamaanka soomaaliya sidoo kalena madaxweynaha soomaaliya uu si weyn xilligan ugu dhego adeegayo inuu qaado tallaabadaasi xilli digniin culus ay u dirayaan mucaaradka sida weyn u diidan ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale shariif sheekh axmed oo ka mid ah madaxda kala duwanaah ee ka horreeyey madaxweynaha xilligan talada dalka haya ee xasan sheekh maxamuud hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynei hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu safaro kala duwan ku qaadanayo maamulada kala duwan ee dalka iyadoo wararku ay sidoo kale tilmaamayaan safarka uu ku tagayo deegaanada maamulka khaatumo sidoo kale inay uxigaan safaro kala duwan omadaxweynihii hore soomaaliya uu ku gaarayo deegaanno ka mid a maamulka koonfur galbeed sida magaalada baydhabo iyo magaalooyin kale madaxweynehi hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa doonaya in mar kale uu dib u soo celiyo ololihiisii xoogganaa iyo xisbigiisa nabad iyo nolol isagoo sidoo kale xilliganna gacan markaasi kula dagaalamaya wax kabeddelka dastuurka uu mucaaradka xilligan sida weyn u diidan yahay madaxweynihi hore somaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaana xaqiijiyey inuu gaarayo deegaanadii ugu badnaa ee maamulka qaatumo ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada c c qaatumo sidoo kale madaxweynaha maamulka qaatumo cabdiqaadir firdhiye ayaa dhankiisa u ballan qaaday inuu diyaaru yahay soo dhoweynta madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kalena uu diyaaru yahay in uu gaaro deegaanadii ugu badnaa ee maamulka qaatumo oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee maamulka khaatumo